ಕೇವಲ ಶಬೇಲೆ ತೀರದ ಶಬೇಲೆ ಶಬೇಲೆ ಆದರಾಗುತ್ತ ಓವಿಯೋ ತೊಂದರಾಗ್ತಿದ್ದೇರಿಯೋ ಎನ್ಮಿಕ ದಸೋನಿಯೋ ತುಳದಿಯೋ ಛೇದದ ತೊತ್ತು ಕೂಡ. bismillaahi raxmaani raxiim wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow waa shabeelle t v xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho cali cumar cabdalla ayaan ahay waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka diiradda shabeelle oo xiliyadan oo kale aad daawataan arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira ayaan markaa ku qaadaa dhignaa caawa qodobka barnaamijka diiradda shabeelle aan ku faaqidi doonno ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu ku baaqay 22-ka bishan oo ku beegan maalinta biri oo isniin ah in shir ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada gobolka banaadir iyo weliba dowladda dhexe taasoo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee dalka ka jira. shirka isqabqabsi dheer kadib dalka waxaa ka maqnaa qaybo ka mid a madaxda maamul goboleedyada waxaa ugu dambeeyey oo maanta magaalada muqdisho soo gaaray cabdicasiis lafti gareen madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed waxaa horey usii joogay madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland xarunta xalana ayay ku xareysnaayeen iyagoo garoonka magaalada muqdisho kala soo degay hub iyo ciidan tiro badan taasoo markaa dhaliisheeda dadka siyaasadda falanqeeya ay marar fara badan ka hadleen. waraysi siciid deni uu laanta afka soomaaliga ee b b c da maanta siiyey waxa uu ku sheegay in shirka uu ku baaqay madaxweynaha farmaajo uu si toosa markaa uusan aga warqabin iyadoo dhanka kale uu tilmaamay in xaruntii xalane ee amniga ay ku tuhmayeen markaa ciidan la dul dhigay xalayna lagu weeraray xaqiiqdaas innagu inkastoo aanan haynin waxaanse sheegaynaa inta uu sheegay siciid cabdullaahi deni. warqad ayaa ka soo baxday sida idiin muuqanaysa markaa safaaradda maraykanka ee soomaaliya waxaa lagu yidhi dadka soomaaliyeed waxa ay doonayaan in markaa doorasho ay dhacdo iyadoo loogu yeeray axmed madoobe siciid deni qoorqoor ninka la yidhaahdo cali guud laabi lafta gareenba must be stayin muqdisho until election agreement is reached waa in muqdisho ay joogaan ilaa laga gaaro heshiiska siyaasadeed ee markaa doorashada failure is not an option wax dooqa ama doorasho ah oo markaa heshiiskaas lagu kala tegi karona ma jirto safaaradda maraykanka ayaa saatay saa waxay ku qasban yihiin inaysan magaalada muqdisho ka bixin. marka waxaan rabnaa inaan falanqayno caawa maxay tahay caqabadaha siciid deni madaxweynaha puntland uu sheegay inay doorashada markaa hortaagan yihiin caqabadaha uu sheegayse ma yihiin kuwa jira. waxaan rabnaa inaan daawadayaasha qaybaha dambe siiyo lambarka shaashada idiin saaran ayaa soo wici kartaan stuudiyaha shabeelle waxayna la joogaa nabadoon cabdiqaadir axmed nabadoon xaraga oo ka mid ah nabadoonnada soomaaliyeed gaar ahaan nabadoonnada maamul goboleedka puntland oo arrintiisa caawa aan falanqaynayno. nabadoon xaraga soo dhowow. maasha allah waa dhow ahay t v ga shabeelle waa ku faraxsanahay inaan caawa inagala soo qayb galo waa ku faraxsanahay inaan qaadaa dhigno mustaqbalkeena iyo aayaha ee ummadda soomaaliyeed aragtideenna inaan ka dhiibano insha allah. waaye nabadoona waa mahadsan tahay. si guud markaan u fiirino xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda uu ku jiro shirkii shanaad ee madaxweyne farmaajo isugu yeeray maamul goboleedyada oo baaqanaya weeye waxaa ka horreeyay dhuusamareeb oo 3 mar ah kii 4aad oo lagu soo kala kacay 17-kii sebtembar oo magaalada muqdisho heshiis ay ku kala saxiixdeen oo 17 sebtembar la yidhahdo doorashada laga heshiiyey ilaa hadda wax toosan oo hal dhinac ah oo laisku raacayna nabadooni ma jiro maxaa kuu muuqanaya nabadoon xarow? aad ba umahadsan tihiin. awalan aad baan ugu faraxsanahay kulankuna runtii waxaan u aragnaa sida ay hadda wax u socdaan. ummadda soomaaliyeed 30 sano bay dhibaatada tan ku jidhay. siyaasiyiinta annagu si dhow baanu ula shaqayn jirin, haddaanu odayaasha dhaqanka nahayna kaalin baan lahayn, iyaguna kaalin bay lahaayeen. kaalinta aan lahayn waxay ahayd dhinaca doorashooyinka inaanu u fududayno sida xildhibaanada iyo waxyaalaha loo baahan yahay in dowladda lagu dhiso oo markaa lagu dhaqaajiyo. iyaguna waxay u taagnaayeen inay ummadda inay sabata bixiyaan, dowladnimo inay abuuraan, in la gaaro in ummadda tanu ay hesho mustaqbalka dal wanaagsan, dowlad wanaagsan, iyo in la gaaro dadka soomaaliyeed inay
وحبرانية أما عافمات كودي أما وحبرشدودي أما أديجيودي أما ورشدي إلى هايين أما شغوين كيل ربعين لجارو ما أنت إن لقوا مشغولو دور الشقبان مينو يلا قبان ميو وحنو أرجنا إني تاني نصيب درة وين أو سوماليا وسوهيتي نصيب درة هاي ستة رنتي أبوي هندا الصوماليات أو رنتي أنو لما دو إني بوس لغا تاغي صدرت مركا وحنو أرجنا إن مسؤولية للومينيو مسؤولية با أمد الصارن مدحوين ياش دولة الفدرال كا مدحوين عبد الله محمد عبد الله فرماجو تناسلات بدن والسمي ميل بدن وحلق السمي هشيسيو ميل بدن والسو ودي لكن ما أنت وحي كسو إبا بيشي أو تيمي أو ما أنت فددا إن ميل أن مناسبو أهين هشيسيدي هذا الآن مناسبو أهين أنو سعودو runtii waxyaalo badan oo Soomaaliya inay kuwi gudaha joogay iyo kuwi banaanka joogay inay qoostaan laakiin inta himilada iyo wanaaga iyo hamiga haysay qoosan maya waxaana u qoosanay waxay tahay badiil labaad baan leenahay odayaasha dhaqanku hadii siyaasiyiintu ay xal iyo nidaam keeni waayaan odayaasha dhaqanku iyaga xaq u leh inay xildhibaanadii soo doortaan inay keenaan inay dawladdi dhisaan inay wanaagii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadu ay rabtay in la gaarsiiyo wadanka marka aniga waxaan rabaa inaan niyad jab u san iman cid kasta oo marka cabanaysa ama cid kasta wax sheeganaysa waxaan ay sheeganayso yaar waxa ummada Soomaaliyeed adey waxa loo diray dhisida dawladnimadooda inay u dhisaan in aqabaadka waxa ku ah iyagu ay ka wada xajoodaan إن وحى أول أكسنة وحيتها أمد طن وأمد إسلام وأمد مؤمنين وأمد عيني سواء أمد جارسي يعني لبا تبضن أي دحدة هذا لربا إن لقى إلى عليهم فأنا يوم مركب واحد قبائل سياسيين تو إن يسوتنا سلان إن أي كسو كأن ماشى لربا إن أي ما عاود جوكتو إن شركة دعاء سمينتا أو برية إن لقى سوقي أنت 17 مشيسك 17 كا أنت كدمان إن إلى هذا كل واحد كدمان يلو قدروا هدي أي كامل تاعنا إن لا صحيحه سيشقة دي إن لو سوق جالس يعدان إن هاي دقن كصومالية سيان أوقف إن شاء الله تعالى هكاك نبضنا وما سنت هاي باقاس الشركة برئنا الله كلا كعن و و و و باق وناكسن ومركا رجوا وناكسن ومد جلينا يا بس كور واحد ربنا إن أنت على سوقاره وحن أكسونا تطبيق لبعضن كي ديسمبر وصلنا كأن صار دافناي وح كوئك هالهين تا قلها شر إذا جينتو برلمانكا سديدي فبراير ومركا عن مانت اللي قد جوج مارس مانت إمرأة سكوب إلا بعضن وح كوئك هالهين تا لانت فلنتو مدحوينها وقهره إن أنت على سوقار أو إلا حد هجيس على جارين دور شدي يا مسؤولية ده خالي طبعا وحن أوران كرا مسؤولية بالعالم بهاي أو مسؤولية وزارة واضح دولة فدرال كاباس مسؤولية قوي قاطي ومدحوينها إيو رئيس البار رئيس الوزارة حكومة ديسا ولو شقدو سيدي أسعوتي أنو أركي نقيبة كم من الدولة قبل ديو إن الرياضين ته، قيم كلها يعني، يو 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 حبسن كا، واضح، يو وحسك شيرك، يو إذا تدو أي قيب كأحي، لكن ما أنت الصومالي وحي أفرد ذا، أو حلنا الوجرة، وحان صومالي يعني جي عن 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 أغل من باك الصعدة، إذا تبضن بالدريم يا شعبك الصومالي ملك استو أي جوجان، وحين مركا تاجيهن وما أنت الربا وعي تاعي، السنين تهدي أن الفلن صومالي وحين ربطه، يعني وحيمان يس إن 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 أضياش الدقن كأيوه حكرت كأيوه يودد كا يعني الصومالي ده ما أنت هو اللوجي ده وحال ربع ماشي أي هدد جوك تين لك حيال وصح بركة وحال اللي يسكت دي ديو وما أنت جوك هاي وح أمدي أي مسؤولية اللي يسكت دي دان بمع وح قرنوي واي وح قرن كاهي نك شخصي كستاله واي شخصي كستا أو الصومالي غيبه كيه مركة وحان دون إياه إن شاء الله إن لقوه الشيء وما سنت هاي حالنا لقو جراسي هذا الشيء جيسو وحاجة لا مقدسة كنت على حرمتي دح الدولة دح كنت اللي سيء ومدح تويد في الصومالي هاي حرم فربنا الدولة دك عندك هسه حالنا وحنكسونا إن الدقيقين
safaaradaha hashisheeye ee dalka sida hadda safaarada Mareykanka oo galabta warbixinta soo saareeday iyo waliba qaramada midoobay mas'uuliyiinteeda ma u qalantaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo xilligan bisayl siyaasadeed inuu ka muuqdal rabay in xilligan xalana gudaheeda la tago iyadoo Yamamoto iyo James Iswaan inaan dhex fadhinna ma heshiin karna la yiraahdo nabadoon arintaas waa nasiib darro waa nasiib darro Soomaaliya ku habsatay waa nasiib darro aqliyadda siyaasiyiinta qaybtood ka timi waa nasiib darro aan maanta loo fadhiyin waa nasiib darro yacni taariikhda gelaysa waa nasiib darro aan maanta runtii oran karo maanta ninkii sidaa u fekeraayay Soomaaliya mustaqbalkeedana ma rabo isaguna mustaqbalkiisu mugdi buu gelayaa maxaa yeelay waxaan leenahay xalana wuxuu ka mid yahay caasimadu ka mid yahay dhulkii caasimadu ku yahay walow laakiin waxa asbaabta iyo waxa la siimayo meesha yaal unba kala duwan wax maana ayaa ma jiraan in la yimaado madaxtooyadii dalka looga taliyay wax maana ayaa hoteeladii iyo guryihii iyo dadku kulli guryahoodii baa ku yaal iyo meelihii ay deganaayeen wax maana ayaa marka in laysu yimaado oo talada tanu tala Soomaaliyeed weeye tala ummadeed weeye tala yacni loo baahan yahay weeye in xataa ay dadka kale intii u yeertaan dhahaan maxaa inaga dhiman maxaynu ku biirinaa maxaynu qaban karaa laakiin inta meel la galo in la yidhaahdo hebel iima iman karo oo hebel wax ma oran karo oo hebel isagaa lid igu ah war waxaa la qarinayo oo qofka ay doonayaan muxuu yahay muxuu doonayaa hadda Saciid Deni oo kale Saciid Deni ummaddii uu ka yimi oo odaga uu ahaa way la yaabantaa Puntland Puntland waa la yaabantaa odayaashii dhaqanka la yaaban bulshadii iyo waxgaradkii baa la yaaban haweenkii baa la yaaban waa aragteen waa yaaban yihiin ummaddii Soomaaliyeed sidoo kale way yaaban yihiin wax ka maqan ama wax jirabaya ama wax yacni caqabad ku ah ilaan isaga waa la garan laayay mana caddaynayo oo haddeer wax cad ilaan ma sheegin gedo oo kale in ciidama la wado in ciidama la horgeeyey waxaasoo dhanna wax khusaya gedana ma khusayso ciidamadatana waa ciidamo Soomaaliyeed wey haddii ay raboodkii dhibaato dhacday oo la og yahay oo xataa igriibanadii lagu jiray iyo shirkadihii ay raboodka igriibanada la galay iyo laysanadii diyaaradaha la siiyey dhibba ka imaan karna haddii sida tan ay kusii socoto waxaa imaan karta in la yiraahdo diyaarada loo kale ha yimaadeen wadamada kale dadka laga qaado taasuna ma anfacayso ummadda ummaddana diyaarada caalamiya usoo degayay igriibana caalamiya bay ku jireen heshiisyo caalamiya bay ku jireen heshiisyo caalamiya heshiisyada caalamiga ahaa waa lagala noqon karaa shirkado haddii tan oo kale ay dhacday oo la sameeyey waxaan u arkaa marka intaa taas ka gudbin Saciid Deni maxaa caqabada hortaagan wax caqabada oo hortaagan ma ogin wax caqabada oo maanta Soomaali iyo mustaqbalkeeda iyo ummadnimadeeda iyo doorashadeeda iyo wanaageeda wax ka hortaagan oo aan oran karo oo aan ka ahayn in waa samaysan karaa qofku qof kale wax waa la jeclaysan karaa laakiin loobin iyo waxa loo baahan yahay inuu xudxuto xildhibaanada uu soo saarayo meesha uu isagii baaba madaxa oo dalkii haysta marka laakiin ma oran karo farmaajo oo kale ilaa uu ka tago miya maqaan ma jagada habanayo oo markaa doorasha aan markaa xildhibaanada waa inuu cadeeya waxa caqabada anigu maba ogeyn haddii nabadoonnadii Puntland ka mid tahay gaar ahaan nabadoonnada ugu caansanaa ee Puntland markaa masiirkeedii iyo waxgaradkeedii iyo lagala noqonayay lagu noqonayay in masiirka Puntland waxa laga weydiiyo Saciid keligii ma aha inta baxay kursi kuma fadhiisanin qayb baa ka tihiin nabadoonnada ugaasyada iyo waxgaradka xildhibaanada Puntland dadka Saciid meesha geeyay intaad u yeertaan caqabada maxaad ugu tahay doorashada miyaadan dhihina nabadoon dabcan waa la yiri waxaa la fariistay isimadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo kulliba wuxuu ballan qaaday inuu wadayo inuu dhammaystirayo inta ka dhiman uu ka ballan qaaday haddana ballankii wuu taagayay laakiin nasiib darrada mar kasta waxa imaanaysa mas-uuliyadda bay imaanaysa Saciid waxaa laga rabaa inuu caqliyadda hagaajiyo inuu ummadda Soomaali u turo in waxa uu xataa tabayo ama waxyaalaha ka dhiman ama uu u qabo xukuumadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa hadduu wax u qabo waa wax la dhammayn karo laakiin inaan waxba jirin
وهذا أوسن عدين إلا قفكو وحو أفكي سكي راهدو أمبال لحكومة يعني أنك علوشي سكومة جرو إنان وحبة جرين بانو آمين سنهي لكن وحكالة ومركاز إين نقد ديمون أما إين نان أركي إنو دوري يالا وايهاي وايهاي مقدشو يمسعيد داني وحو لسو تغي عيدان تربضان خوب فربضان وطا إلا بوركي مقالة مقدشو وحو شيغي كهر مر او كهل لي انت او كسونا دولك بوتلان ديغانا دا بوتلان هبين او هل لي وحو يري امنيجيان او عبسانايا مقدشو هدي انتاقا اد بان او عبسانايا سادة لأجل قيد عيدان فربضان ولا سود ديغي انكس عنا عيدان كاس maalmo kadib shirka ka dhacay magaalada muqdisho isaga iyo axmed madobe iyo madax xoro dalka soomaartay waxa lagu dhawaaqay isbahaysi la yiri badbaado qaran weey nabadoon dalka dawlad baa ka jirta xukuumadda wali way shaqeynaysa iyadoo marka gaarsiin ah doorashada heshiisada la galaya oo caalamka waxay leeyeen isku imaado hal fadhiisto hal shiro isbahaysi badbaado qaran oo xilligan la gala muxuu fasiraad u yahay nabadoon harago dabcan inaga dawlad la aqoonsan yahay caalamka aqoonsan yahay baan leenahay safaaradihii caalamka baa idhala jooga ciidankii iyo hawadeennii iyo baddeennii iyo kulliba maanta mas-uuliyaddeedii iyada inaga laynaga rabaa inaynu hagaajisano gudihii shaqadeedii iyo deyn cafintii iyo inaan dhaqaalaheennii kobcinno inaynu adeegyadeennii ka shaqayno iyo waxaa arrintu halkaasay taagan tahay dowladnimadii marka halkaa maraysay oo la rabay in lagu gaaro wasiilada hadda tan taagan in mid lagu gaaro waxaa soo baxday waraaqdii waraaqdaasu laba calaamo ayay yeelatay waa sax dad waxay aada ula yaabeen arrinta meesha ka soo baxday dadna waxay runtii u qaateen 1998 warqadii ka soo baxday oo manifesto 1998 ka soo baxday dawladdii militariga maxaa siyaad barre waraaqdii waxay ahayd dhigtay in dadkii ay soo baxaan in dadkii ay ilaahay idinkiis burburkii dhaco in dawladdii la waayo in lagu dhawaaqo in ciidamadu isu dhiibaan maleeshiyo in la kala qaxo in dadkii la laayo in goboladii la kala aado in banaanka la aado dibadaha la aado in dawlad goboleedyo sida tan oo kale hadda inay dhismaan in federaal wax la yiraahdo dalkii la keeno in aakhirkii ay noqoto wax la fahmi waayo soomaaliyo caawa inuu la yaabannahay taasay dhashay marka waraaqdaasu kama duwana wixii raggii maalinta manifesto ahaa manifestadeedii kale wey ummaduna uma baahna maanta tafaraaro iyo dhib iyo labad in la yidhaahdo qaybta xalane iyo dawladda ha la heshiisiyo laba gruub weeye labada gruub ha la wada fariisiyo waxaa wax la mida bay rabaan ma aqbalayno mana yeelayno dawladdu iyadaa wadaysa barnaamijkan iyadaa la rabaa inay doorashada gaarsiiso inta laga rabo dawlad goboleedyadana waxaa la rabaa inay addeecaan sida aan weliba u mahad celinayo bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qoorqoor waxaan u mahad celinayaa madaxweyne cabdicasiis waxaan u mahad celinayaa guudlaawe waxaan u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo cumar khayr cumar khayr wey cumar khayr maa cumar finish maa haye waa la bedelay waa la bedelay waxa weeye cumar khayr weeye caasimadii isaga hadda maanta khayr buu ku dhex wadaa dadkaas waxaan ugu mahad celinayaa barnaamijka ay karteen maadaama ay waaye arag u ahaayeen wixii la soo maray taariikhday ogaayeen waxay la socdeen barnaamijku sida uu u socdo maxaa yeelay caalamka hadda waxa la doonayaa fiiri waxaa la doonayaa qofku inuu wax cusub la yimaado tadawur baa la gaaray horumar baa la gaaray waxaa la gaaray qofku inuu ku fekero maanta waxaan jirin inuu keeno laakiin wixii awowgiis iyo wixii adeerkii sameeyey ama wixii duraad ayeeyadii samaysa hadduu qof ku fekero samay waa waaliday ka mid tahay qaab waxa weeye waxay ka mid tahay qaab aan wixii laga dhaxlay inay cad yihiin wixii laga dhaxlay inay cad yihiin oo ah soomaaliya maanta meeshay kala joogto waa sax waa sax ha sababtoo ah siciid waxaan ka maqlaayay isagoo leh goofka iyaga soomaali baa goof kala leh maanta meeshaan doonaan degayaa meeshaan doonaan ku ganacsanayaa meeshaan doonaan ilaahay idinkii
rabaa inaan wax ku barto meeshaan doonaan rabaa inaan caafimaad ka doonto reer budland iyo jubbaland iyo cusbitaalka waxay wada joogaan martini iyo iken digfeer iyo cusbitaaladii baa laga daaweynaya cidis weydiineysa tahay la majirto weydiineysa oo maanta le yaa budland tahay mise jubbaland ma jirto marka waxa la rabaa meesha in sida loo fikiro sida wanaagsan loo fikiro waa sax goof ma jiro dadkuna hadda waxyaala la kala garan waayo waxaa ka mid a cali cumarow oday dhaqameedka la oran jiray bay beelahii ku mashquulsan yihiin iyo deegaanada in madaxweynayaashii iyo oday dhaqameedkii la kala garan waayo maanta nin madaxweynaha yidhaahdo goof waa wax aad loola yaabo waxaan rabnaa marka in caqligu soo noqdo in midnimo midnimada iyo wanaagga ummadda in laga shaqeeyo waa yahay warqaddaas aan ku noqonaynaa ee soo baxday toddobaadkan toddobaadkii aan soo dhaafnay dabayaaqadiisii ay ahayd in marka badbaado qaran lagu dhawaaqay waxaa guddoomiye looga dhigay cabdixaash aqalka sare uu guddoomiye uu yahay golihii markaa baarlamaanka oo aqalka sare ahayd isaga qudhiisa tabashaa jirtay in lagu soo wareejiyo baarlamaanka marka labadiis aqal ay kasoo galaya gobollada waqooyi ama somalilan inuu qeyb ka noqdo wax badanaa la isku soo jiijiiday ilaa la yidhi 400 ergada wax soo dooranaysa ee labada aqal ee somalilan dhankeeda ka imaanaysa lagu siinaya ilaa hadda cabdixaash arrinta uma caddayn warqad walba oo baarlamaan ka soo baxdana wuxuu ahaa mid hortaagan oo diidan guddoomiyaha looga dhigay maxaa kaaga muuqanaya cabdixaashi iyo go-aanada u qaatay dabcan cabdixaash nin soo shaqeeyey oo oday bu ahaa nin soomaaliya meelo badan kasoo shaqeeyey nin ixtiraam iyo sharciyaqaana wey inta meesha joogta anagu isku waxaanu nahay isku ga-aad ama inaan isleegnaha suurtagala laakiin cabdixaashi ixtiraam bu iga midaya oday weeye waxyaalaha uu samaynayana waxyaala soomaaliya iyo arrimaha taagan ama inuu u turo weye soomaali inuu wanaaga ka shaqeeyo weye arrintaana runtii waxaan u aragnaa inuu maanta u tanaasulo oo waliba aqal ka tago baa muhiima sababtoo ah sharciyadaaba waxay sheegaysaa haddii uu ku biiro qola hadduu ku biiro inuunan aqalka sare sii hogaamin karin saa darteed marka aniga waxaan qabaa oo aada u soo jeedin lahaa hadda waxay ku habboon tahay inuu maadaama nimankaasu ay geliyeen hawl aan meeshaba ku jirin aanana doonayn laba jinaax oo iska hor yimaada oo aanu ognahay dhibaatadana haysata soomaali haysata iyo maanta in dowlado ama ururo ama waxyaalo kale in la keeno uu qeyb ka noqday anu waxaan oran lahaa tanaasul gurigaaga joog wixii ixtiraam waa lagu siinaya oday soomaaliyeed baa tahay oday soomaaliyeed baa tahay ixtiraam baa mudan tahay waa hagaag waxaa ka mid a ninki la axmed madoobe oo isku saf yihiin ninki la yihaahdo saciid dane oo aan caawa ka hadlayna isaga qudhiisa axmed madoobe markaad aragto in badan wuxuu kusoo celceliyaa gobolka gadaal ay ugu haystaa iyo markaa danaha doorashada dalka madaxweyne farmaajo kama shaqaynayo hadallada axmed markaad dhegaysato nabadoone maxaa kaaga dhex muuqanaya isaga qudhiisa axmed runtii meesha uu ku raago markuu qofka xukunka ku raago markuu waxaan munaasib ahayn ka shaqeeyo markii uu shaki badan qabo markii uu tuhmad badan ka qabo inta hadda uu la shaqeyn jiray kulli xukunkii way ka degeen isagii baa taagan ma aamini karo marka hadba qolada timaada wuxuu leeyahy wey waa meesha ka tegaysa ummaddii joogtay jubbaland ummadu awal isku hayay oo maamul wanaagsan oo iyo isu tanaasul iyo nabadayn iyo dib u heshiis maahayn ummad wuxuu ahaa uu ku xukumo hal qol intuu galo hadba wax iska sheegi jiray dowladihii hore way ku wadeen dowladdan ruuxaddeeda tanaasul badan bay u samaysay waa taa ogeyd in xataa 2 sano la siiyey meel gaara gobolka gedo ama xbuulo xaawo shalay bay ahayd markii uu maleeshiya intuu soo kaxeeyey uu keenay fuulo xaawo ciidamadii baa ilaahay idinkii la laayey shacabkii baa la laayey dhibaatoo dhan baa dhacday isagu marka inuu xalane intuu yimaado yidhaahdo anigu halkaasaan ku jiraya la iima imaan dhab wuu istaahilaa sababtoo ah wuxuu galu ogyahay anigu waxaan marka isaga kula talin lahaa inuu xalane iska joogo inuu ka tanaasulo ummaddan ujirabayo iyo deegaanadan uusan rabin inay soomaaliya yacni raacdo oo wanaagsanaato maantu kale waxaa la rabay
badii qaybtu xigay baa la isku haystaa soomaaliya sida ay u socoto baa la ogeyay haddii odaynimo iyo wanaag iyo sharaf iyo diin ka shaqaynayo waxa uu samaynayo ma sameeyo laakiin bilcagsi weeye waxaan u aragnaa inuu boris ku qaris wado inuu dhibaatadii uu ka shaqeeyey rabo inuu iska sii joogo laakiin muxuu kusii joogi karaa wey wuxuu kusii joogi karaa waxa ummaddu ku talisana inuu yeelo wixii tanaasulaada oo ma garanaysaa ummaddu u baahan tahayna inuu aqbalo la rabo inuu aqbalo laakiin isagu inuu yidhaahdo weli anaa layga gardaran yahay ma qabo anay waayahay waa maadsan tahay waxaan rabaa in dhowaan aan siiyo daawadayaasha barnaamijka ku xiran ee rabaa in ay markaa aragtidooda ay nala wadaagaan wixii su-aalana marka ay noo soo gudbiyaan oo mawduuca markaasi la xiriirta oo aan ka hadlayno caqabadaha siciid dani galabta ka dhawaajiyey iyo weliba warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee la yidhi shanta madax ee maamul goboleed magaalada Muqdisho kama bixi karaan ilaa heshiis laga gaaro dadka Soomaaliyeedna ay rabaan in xilligan la joogo doorasho dalka ay ka dhacdo qofka qadka ku jiraan rabaa inaan siiyo soo dhowo walaal magacaagan inoo sheeg halka ka soo hadlaydo waxaan rabaa inaan sii sheego markaad qadka soo gasho oo nasiib u yeelato in lagaa qabto iska gaabi dhalada aad ka daawanayso TV-ga si aan isku maqalno halow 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 waa kuma laa soo dhow walaal magacaaga ii sheeg waa cabdicasiis axmed oo ka soo hadlaya xarunta magaalo madaxda gobolka dabe ee garbahaari garbahaari ayaa joogtaa deegaanada axmed madow ay ku muransan yahay ay qayb ka tahay barnaamijka hore u gal horto shirka biri ka soo baxayo oo muqdisho oo maamul goboleeda inuu mid kheyraysan uu ilaahay ka dhigo ayaan ka baryaynaa amiin amiin marka magaalo madaxda Muqdisho oo hadda isugu yimaadeen oo maanta u dambeysay uu soo gaaray cabdicasiis lafta gareen oo ugu dambeeyay maamul goboleedka hadda marka maamul goboleedyada marka la fiiriyo saddexdan maamul goboleed oo ah Koonfur Galbeed, Hirshabeello iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir waxay tabacsan yihiin ama ay raacsan yihiin dowladda federaalka taasoo dadkii xukumaan ay u diidan yihiin inay dib u dhacaan waqti hore ilaa iyo kasoo bilaabataa dowladda iyo buurta maxamed siyaad barro marka hadda labadan nin oo axmed madoobe iyo ninkaan leeyahay dani waxay hadda fikradkooda ay wataan midna kenya wataa midna imaaraadka wataa marka waxaa la dhihi karaa wax mar kasta oo dib u socod u socdo waa labadan nin marka anigu waxaan fikrad ahaan aan kusoo kordhin lahaa haddii ay shirkan biri socdo ay kasoo ka keeni waayaan waxaa leh in loo gudbo odayo dhaqameedka ee gobolka ay kasoo korjeedaan maamul goboleedyada way waa maadsan tahay aadaa kugu mahadcelinaya intaan qof kala siinin aragtidaas nabadan xaraga ka war wuxuu yidhi haddii biri shirka axmed iyo saciid ama qof kale oo maamul goboleed ka mid a uu hor istaago tala ahaan shac dad fara badanna way qabaan in odayaal dhaqameedka arrinta dib loogu celiyo laba ogshan baa laba qaybood bay laba doorasho laba doorasho ayaa haye doorasho waxay tahay in 135-tii mas-uuliyadoodii loo dhiibo odayaashii oo ay la yimaadaan xildhibaanadooda ay baarlamaanku leeyihiin tan labaad waxay tahay in baarlamaanka soomaaliya inay fariistaan inay waqti ku daraan dadku ay ka wada qayb qaadan karaan doorasho oo xukuumadda federaalka waxa loo baahan yahay xilli in la siiyo si ay u gaarsiiyaan in qof kasti uu ku ciilbilo gacantiisa inuu ku ciilbilo sababtoo ah qof kasti maanta wuxuu u xiisa qabaa inuu codkiisa dhiibto annaga ruuxadayada dhaqankaaba caqabad ku noqonay ummadda soomaaliya oo hortaagan ummadaan hortaagana markaasaan waxaan u kadnay kuwa caawa xalala jooga oo waxa ay qabanayaanba la garan la'ya waxaa la rabaa in meeshaan haddii shirka ay kasoo baxa ay kasoo saari waayaan anigu waxaan qabaa in baarlamaanka soomaaliya fariisto in lagu daro xilli qof iyo cod la gaarsiiyo dadkasi shaqsi kasta oo soomaaliya xataa waxaan aniga qabaa in laga imaanayo caalamka oo dhan si qof kasti u dhiibto codka iyo meesha uu ku biirinayo xisbiyaduna maanta nin kasta oo isa sharaxa ama nin kasta oo wax sheeganaya maalintaas u ogaanaya waxa uu soomaali u yahay waa maansan tahay waa ku mahadcelinayaa waxaan ku noqonayaa qadka telefoonka halow qofka qad ku jira halow asalaamu calaykum wa calaykum salaam halo
هروس عوا كم قلنا ولا المجا عاجا يهلك تكسر هلا إذا إنه شيء ولا المجا هو عبد الله علي ويا دمود أنا كربيا مودش يا جوكتا برامج كذا الله سعته فكري أردت محمد نقول بيرين هيدا من السؤال برامج كوا الله صلاة برامج كوا عفو بيرسون يا نقطة شركة بري إن شاء الله وكم باقي من وينه وانصور وينه نرجعه وينه وانو كلام معي إن شاء الله واحد رجيم هنا ومطر أنا بودا شيء شرر بضم بالغبا غير وحول بضم تقنع وحول يكسر وين لبنان هم تقنع ده سواء مريض ما هو أكبر كي مغران أن قلوب تناسي كلا كأي هم تقنع هم دو الله حير ليه لا وقت درس واسع أن وحاطب تاعي بيدا وهذا لو سمريت بيدا وأن مقدسه وحشر تاعي إيش شيء بينه مركب ما أنت أيوة وحان أدرت هو فرح صناعي waxay rajaynayaan in xalana shirka loogu qabtay ayay doonayaan walba xalana hoos galeen in madaxweynaha iyo dawladdu ay u tarasushay oo yiraahdaan waxaan ku qabanaynaa halka ay doonayaan afsooyinka ma ku qabanaynaa maxay tahay sababta xalana ay u doorbidayaan waxa weeyaan badbilka iyo mataqaana dadka Soomaalinimo in la dilo oo dadkii soo dirtay oo muujiyaan inay ka mid yihiin Soomaalida dhan oo ayagu waxay rabaan ay fulin karaan ayna isu toosiyaan ayay ma taqaanaa oo hoos galeen safaaradahaasi meeshaasna waxaan ku ognahay anaga safaarada ajnabiga dad Soomaaliyeed hoteelo waaweyn iyo hoolal waaweyn oo lagu shiraba jira madaxweynaha baa meel noogu taalo walaal dadkaasi Soomaalinimada inay meel fog iska geeyaan ayay ma taqaanaa ayay barnaamijka u sameeyeen waa lagu fahmay kaartada wateen waxa la badda dhexdeeda hadda tiraalaan salli aan loo dhigo waalidi kula shiraya waxaan markaa rabaa inaan weydiiyo suldaanka ninka kula jooga nabadoonka ah nabadoon oo nimankaasi waxaan anigu reer muqdisho aanahay waxaan dareemaynaa si gaar ah xitaa inay mataqaana noocaa difadeeyeen inay eraboorka inay baadileen oo hub aad u tiro badan la dhex galeen isku soo sawireen inay mataqaana 13 gobolka banaadir la siiyay ay diidmacad kale hor yimaadeen marka dee waxaan ka doonaynaa dhaqanka beelahaasi ay nimankaasi kasoo jeedaan waa markii la heshiiyay kabacdi oo Soomaaliya israacda laakiin inay xilka xiraan arintaas oo ma taqaanaa waxaan ka doonaynaa ay gogol ka dhigaan ay naga xaal mariyaan aan ka doonaynaa waaye waa maansan tahay nabadoonka waa ku mahadcelinayaa su'aalna way u ekayd waxoogaa asaana taadana si tacbiiri wuxuu yiri xilli markii nabad la gaaro Soomaan waa mahadsan yahay oday weeye odaynimadu qiimo badan bay leedahay hadda wuu arkaa in xaaladdu taagtaagan tahay waxaan leeyahay gogoshaas waa taal waa la heshiinaya dib u heshiisiin baa la sameynayaa xaal marinno badan baa iman doona waxa iman doona wax kasto hore inoogu dhacay inaan dib u dhicin insha Allahu ta'ala waxaan rabaa halka su'aal kale inaan dhex gelino nabadoona magaalada Muqdisho nabad ah oo dawladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto hal dhinac oo shabaab la yiraahdo ay dagaal kula jirto ana ogsoonahay xilligi Sheikh Sharif in al-Shabaab Muqdisho laga bixiyay oo dagaal fara badan degmooyinka Muqdisho laga bixiyay Muqdisho hada waa nabad cid walba meesha ay rabtay maraysaa inkastoo staafkiisa siyaasi walba uu wato goranka Muqdisho nabada oo beesha caalamka ay kasoo degayaan oo safiirada caalamka ay kasoo degayaan Axmed iyo Saciid in ciidan tirada leeg oo hubka wata ay la soo degaan iyadoo laftirkeedu ma qurux badnayd mudane maya haye arintaas oo arin waxay ahayd runtii aan aad u dhaliilayo dawladda federaalka Soomaaliya waa sax dawladda federaalka waxa laga rabay ifan ciidan kasto ay soo kaxaystaan hadda di media laga difaaci lahaa ma soo bandhigay waasa laakiin in bandhigidaas iyo meel kasta wax laga daawado sabeenno qoryo waaweyn laakiin hadii media sidee lagu difaacaa rag ayaga media qayb ay ka yihiin media wataan Soomaa iyaga soo bandhigayaba waxa jira nidaamka waxa la rabay garoonka inay la ilaaliyaan rabay waasa marka sababtoo ah ciidan marti uu abu ahaa ciidanka Soomaaliya waasa halka aniga waxaan rabaa inaan runtii inaysan dib u dhicin wixii shalay dhacay inay dib u dhicin waasa tan labaad waxay ahayd ciidamadaas Jubaland iyo Puntland waxay sameeyeen waxaan Soomaalinimada iyo ummadnimada ku qurux badnayn aniga ku qurux badnayn waasa dal meesha imaanayaan waa Soomaaliya waa airport-koodii caalamiga ahaa ee caasimadda Soomaaliya caasimadda ixtiraam bay mudan tahay hooyadii Soomaaliya weeye meeshii indhaha u ahayd weeye ama madaxa u ahayd ummadda Soomaaliyeed ixtiraam bay mudan tahay in marka wax kasta oo dib ku keenaya ama wax kasta oo mustaqbalka mugdi gelin kara in laga ilaashamayo runtii waxaan oran karaa arintaasu
cid kasta oo taariikhda ay waxa u galeysaa cidii waxa ka shaqeysay waaye waaye waa maansan tahay qofka xiga halow halow iska dhami tvga iska dhami walaala ya tvga iska dhami waa ku maqalnaa magacaaga noo sheeg waa isagii adigaani maqlayna tvga iska gaabi magacaaga noo sheeg walaal maxamed maxamed soo dhowow maxaad nagu biirinaysaa haddii mawduuca barnaamijka aad la socota waayahay caqabad waxaa jiraysaa cod laba noqosho ah haddii qofka tvga agtiisa uu ka daaran yahay codkeenna iyo ka tvga uu kala horeeyaa saa darteed marka iska gaabiya halow qofka xiga halo asalaamu calaykum waan salaamashada la t v waa kaa qaadna walaal walaal horta waa soo dhowinaya nabadoonka halkaa jooga waxaa nimankay sameeyeen wallahi lcaiim waa dil weye magacaa noo sheeg magacay waa walaal waa cabdi qaasim nimanka waxay sameeyeen waxaa weye aada u weyn waayo markii aadayaan kenya maraad ma qaataan maxaa lahaa oo waddankii soomaaliyeed waya cabdiqaasina waxaan rabaa si aan mawduuc markaa kaga bixin ciidanka lala soo galay ee boorka su-aal waxay ahayd follow up oo naga soo dhex gashay waxaan rabnaa shirka berri muqdisho ka furmaya rajada laga qabo in is-afgarad lagu gaaro iyo weliba caqabadaha siciid uu galabta sheegay inay muuqanayaan in kalaan rabnaa arrintan ele boorka waxay ahayd su-aal naga soo dhex gashay sax waaye wallahi wuxuu yidhi waa maqlaya galabta wuxuu la hadlaya b b c da wuxuu yidhi ciidan badanaa lagu daadiya boorka booliiskana warqaday kasoo saareen waxa ciidan ma jiro wbaday xarada xalan lagu qabto waa loogu qabtay waa la ogolaaday wax walba ay yeelaan waa loo sameeyay marka caqabadahana caqabadahan hadda ma ahayn way soo jiitameen way soo jiitameen waxaan leenahay ilaahay ka baqa waxaan leenahay ilaahay ka baqa madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne adigana waxaa ataa madaxweyne soomaaliyeed isku day inaad maxallahaa samayso wax wanaagsan waana ku ograhay inaad wanaagsan tahay laakiin mararka qaar waxaa la rabaa raggaa waxay ku qanci karaan oo wanaagsan inaad ku dhaqanto laakiin marnaba ma ogolanayo marnaba lama ogolanayo waxyaabaha ay ku matalaan ay caddahay oo loo garanin ee kenya dhiibto lagama yeelaayo soomaaliya soomaalida kale annagaa rabno waa dhalinyaro waa la tahriibi waa la ba-ay waa la isdhameeyey in maanta haddana meeshii laga soo waxay ku socota shirka carta ee annaga dhalinyaro aan iska ahayno ka warqabna shirka carta laysee jira inay nagu celiyaan rabnaa doonayno ma rabno inta ugu filan tahay ahna waxaan leeyahay isdadi toban sana dad u jujuuban tahay kismaayaad keliga iska degtay lagama haba waxaa lagu yidhi madaxweyneaad ummaddan aad matasho yaa matashaa doorqabtay meelaad isku xirtay laguloma hadlin toban sano ka badanaama hadlin daraad waxaa tiri afar sano kadib doorasho inay dhacdo sax ee adi ma qabata marka adiga wasakaysan inaad ummad wasakaysan ma aha ilaahay ka baq waxaan leenahay walaalow waaye afkan aanu xoogaa aan xishmayno madaxda waa maadsan tahay waxaan rabaa halkaas su-aalaa kasoo baxaysa mudan aan rabnaa inaan dhexdhigno qaybihii dambena nabadoon waa soo gaarnay axmed madoobe wuxuu soo shaqaynayaa muddo ku dhow toban sano dowladdii shariif dowladdii xasan hadduu farmaajo joogo intaasba madaxda dowladda dhexe qof uu heshiis leeyahay ilaa hadda lama arag maxaa gooni ka dhigay axmed madoobe nabadoon marka maxaa aragtidaada dabcan axmed shaqooyin badan buu soo qabtay axmed muddo dheer tobankaas sano waxaa ka horreeyay shaqooyin badan oo jabhadaynaa oo jamhadayna oo ururo cajiib uu soo maray gudoomiye ku-xigeenka al-shabaab uu ahaa ahaa wax badan buu soo maray markii dambena juba jubbaland odayaasha iyo waxgaradku raskambonirutii gacan bay siiyeen waasa gacan bay siiyeen waxay dhaheen hogaami raalli bay waxay uga noqdeen inay lagu dhiso waliba dad badan oo diidan ma samayn abaalkii iyo wixii ummadda ku lahayd geedaha geedo uu hadda ku murmaayo oo habeen iyo maalin laga seexan la-yahay hal maalin inuusan tegin baa lay sheegay gobollada iyo degmooyinka hal maalin ma marin waxba ma tarin
واحد دولة نماء أو مانتهم موقدنا مو بس سماهم با مانتنا أنا جو حنقبا أحمد مدوبي وحيا لا وكش قينا جو واحد دير واضحة أو أن أمضى أنفعين حل جان أنا أنفعين مرك جبل لان أو كلا إنه iskadiibo waxaan iska tanaasulo in meelahiisa insha Allah u dayeyo laakiin nabadoon su'aash waxay tahay Sheikh Sharif madaxweyne Hassan iyo madaxweyne Farmaajo ma intooda baa iyaga qaldan Ahmed Ahmed intaas wuxuu rabay wuxuu rabay wuxuu rabay oo cad waxay tahay gobolka inuu meel kale la aado rabay xaqee la aadaya dowladu wax la aadaya Kenya sida sida muuqata way waxa loo fahmay la yahay waxay tahay badaas uu rabay hadda inuu iska maamusho oo Soomaali xaqa ula go'o odkin yasiin saasan saas way ninkan marna maslahad ummadeed ama maslahad Soomaaliyeed kuma soo dhawaan laakiin waxay kaga bedelnaa madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga bedelnaa kaliya attack badan buu sameeyay laakiin Sheikh Sharif iyo Hassan bari way bari jiray way sabaalin jireen sidii ilmo laba jira saasuu ku soo gaaray inuu hadba wax la wadwado laakiin wuu ka diiday madaxweynaha hadda joogay wuxuu ka diiday sabaalin iyo hawl ama sidii muqdar ama sidii madaxweyne ummad matalaya u dhaqan ama ummada iskaga tagduu ha simple intaas la isku hayo marka caqabada ugu weyn ee haddana waa midaas weeye caqabada ugu weyn oo taagan oo budlaana ku baabaday ha annagu hadda waxaan u nahay isagaanu waxaan u loo xirxiran yahay loo xirxiran yahay Saciidani difaacid Jubbaland Saciidani yaani aan wuxuu ka difaacayo aanan garanay ninkaas awl meeshiisu joogay meeshiisu ku dhaqnaa dadkiisa wax kasta ha ku qabeen laakiin inaanu annagina ku basbeelo waliba Saciidani waxa ka naga xiga annaga oo marka maamul ahaan la yiraahdo annagu qabyaalad iyo qoysnimo ka hadlimay laakiin waxa ka xiga galmudug oo jaratiin oo jarbaan waxa cilaaqaadkaygu inuu hagaago ku fiican ee aan rabno inaan laga shaqeeyo mudan waxa naga yaani naga xiga meesha la yiraahdo hirshabeer waxa naga sii xiga oo waxa weeye koonfur galbeed waa sax yaani inta jaranjarada inta leeg iyo in mushkiladda Soomaaliya in halka laga abuuro taasaa dhiba nabadoon hadaa sheegay maanta shaqadii aan anagu qaban lahayn oo qabaailka inay siyaasiyiintu ku mashquulsho baaba wax karaahiya aba maadaama sheegtay Puntland inay iyo Puntland iyo Jubbaland ay kaga sokeeyaan saddexdan maamul goboleed ee kale in Saciid maamulka kale dhankaas maxay tahay arrinta ma jufaysi ba ma lama garan 4.5% iyagu inay ka dhawday dhaqameed baa la rabay inuu inaanu anagu ka shaqeyno ama hal la yiraahdo beela harti ama hal la yiraahdo kablalax ama waxa la midka ama taarood badhe laakiin inuu iyagu isticmaalaan maxaa laga helayaa daarood waxay sheer la yihiin Soomaali qabaailka Soomaaliyeed 4.5 4 waliba anigu shan baan dhahaa inta badan ma dhihi karo 5 ma oran 0.5 shan tabeerood ee Soomaaliya u fadhido ay fool xumada ah taasaba si fool xuno maanta inaan u fadhino ma ahayn maanta waxay ahayd nin shan tabeerood oo xisbi ku wada jira shan tabeerood oo wax wada qabanaya shan tabeerood oo midaysan shan tabeerood oo isnabadaya shan tabeerood cadaalad isu wada sameeyo israacaba weeye muhiimadu laakiin in maanta inta goboladii laga soo boodo dowlad goboleediyadii la israasado garowe iyo Kismaayo israasata waa fool xumo waaye waa ma san tahay waa gabagabaan jooga dhowr qof aan siinaya waa soo xiraya barnaamij qofka qad ku jira halow halo walaal codka kor u qaad walaal magacaaga ii sheeg Cali Axmed Soodo wadajir haye Cali waxaan weydiinaa odayga meesha dhigo Cali Cali codkaaga aad uma maqleyna walaalo Cali ina maaha cambaare waa qalbiga ku taa maxayna Cali cambaare waa ka soconayna qofka waqtiga barnaamijkana ma maqli karna ka gudub qofka xiga halow qofka kale halow
هلا وكا قوي قفكا قفكا كوحيكا هلا دور قفا اسكسو ديس برامشين ايكا سوقي بقالاتو فرصدا انسيسين هلا عدكا كورو قاد والا المقع اي شيك السلام عليكم وعليكم السلام وإن سلامي أذيك هي إن واحد ربع إن لبده إنه أحمد ذوبي يو باش محله سعيدي إن أيده أمد الصومالية أو ما تمشي تفي عن إلى جهر الخبر إن إن إذا ما لسه إن حلم كحرادان ما كتب بيتنا إذا واحد له حل ما لهم قال بقى وأرك مثلا ما جع على نوش يوم مركو رضور الله ما جع فطونا لي هذا قربان كسه الله يا فرطونا waxaan rajaynayaa su'aasha way ka baxday gabadha fartuun way maasantahay qofka kale halow halow dalaka accident walaal iska gaabi tv ga halow qofkan aku soo gabagabeenaya qofka ugu dambeeyay raba fursada barnaamijka waqtigiisa iga dhacay halow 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 waa kuma qalla walaal magacaaga noo sheegay halka ka soo laydo Umar la ilaaha ka soo laybal haa balad xawaa joogtaa barnaamijka hadaan la socotay Umar oo horu soco haa waa la socodnii oo doorsho insha Allah doorashada way dhacaysaa waa yahay doorashada way dhacaysaa waa rajo wanaagsan Ilaahay ina rumeyo shirka marka biri ka furmaya magaalada Muqdisho xaalana lagu qabanayaa afisiyoni marka ma kula tahay in madaxda maamul goboleeda Puntland iyo Jubaland ay ka qayb gali karaan maadaama hadalkii Saciid galabta aan maqleyn. Miyuu horta nimanka labada nin ee madaxda ah waa niman aad u dhib badan marka intaas oo jeer loo tiray madaxweynaha qaranka intaas oo jeer buu xunahay shirar badan eelaamiyay marka sida daraadeed waa insha Allah ta'ala waa rajaynaynaa inuu aad u qabsado rajaynaynaa ku weynaan haday ka qayb gali waayaan ka waran oo ay yiraahdaan shirka kama qayb galeyno maxaa dhici karaa isleedahay Cumaro waa laga tashanayaa waa laga soconayaa bo loo fadhin maayo loona jirin xiraan maayo dalka uu duudumnaa maayo insha Allah ta'ala waayahay waa maansantahay Cumaro ugu dambeeyay nabadoona waa soo xireynaa barnaamijka su'aashaas Cumar aan weydiin waxaan rabaa biri shirkii waa la isugu yimid madaxdii way isku yimaadeen Saciid iyo Axmed oo hadda aan ka doodeynaa caqabadaha ugu badan dhankooda ay ka jiraan way diideen oo kama qayb galeen ay yiraahdeen maxaa la gudboon arrin fiican weeye inay ka qayb gelin calaamad kale waxa la aadayaa qayb kale Soomaaliya taladeedu ummadda Soomaaliyeed bay u taal waa sax mas-uuliyaduna ugu weynna waxay u taal dawladda federaalka oo madaxweynaha uu ku yahay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble arrintu halkaasay waxa laga rabaa inay go'aamo cadcad ka qaataan oo ummada dhinac u jeheeyaan jihooyinku way badanayaan in waqti lagu daro oo qof iyo cod la aado oo qof kastaahi uu ka faa'iideysto mid dal jooga iyo mid dibad jooga uu ka faa'iideysto xilligiisa sukuna biiru xisbi shanta beeroodna laga baxo waa waji waa waji haye wajiga labaad wuxuu yahay 135 in loo yeero hoteeladeena ay yimaadaan bil gudaheedna ay ku dhameeyaan xilibanadii madaxweynihiina iyo xukuumadiina sida ay ku soo baxaan 135 ma laga marmi karaa Axmed Saciid ha shaqo kuma leh haye 135 waxaa la casuumaya dawladda federaalka Soomaaliya. Haye. Hoteeladooda imaanayaan halkooda iyagoo shaah ku cabay ku dhameysanayaan xilibanadu la soo baxayaan guriyahooda ku dhuqanayaan. Hada wa salaam waxa maamulaya marka gudigi gudiyadi ku hawlana arrinta. Ba ka qabanaya qolo kasta waxa ay lahayd. Waxa kan waa qabaa'il. Waa sax. Saciid iyo Axmed Madobe iyo yani qorqor iyo nimanka waxay wakiil ka yihiin anaga wakiil anaga yihiin inay shirki qabtaan inay soo doortaan aqalkii hoose iyo aqalkii sare
إني صو إن أنا صو دورنا أنا قاعد شقيني إنه شق ضري لكن مدنانته واحد هاي إن لو صو دور في معمول كا هل كا كجرا دو ديجان دورا شو واحد يراه الله ديجان لو ديجان كا أو كإيمان يا إنه متلايو بدلان إنه كييبي جبلان إنه كييبي قل مدو لكن تهدي له وياه عاصمة دي أول با كشقينيين سوماليين متلين ومتاسي وحصو صاريان ومداسي وشقينيان هالكاسي كدايس وياه وما صلوا سو إيماني وياه ما أم لا ينسى سو أش قدم بيسا أرين كان هذا علاسك أنت عن لايك لايسكو هاي صو قيب ما كنت هاي فدرالك فدرالك عقبات با ويدد با كدو دنا عقبات معها هذه يسن هذا فدرال جري لين أو دولة حي أمر كان جود هاي كسو ولا بيح لهين ما جري لهين عقبات دنا للي نبضون حرقوا من سنتها الصومالي فدراليزم ك فدراليزم مركن كهلن هذا كان صومالي وياه كان صومالي مركن فيرنه قاب قبيل أي أودق مايا بطلان مركن اللي راهذو عد جوني اللو تيرين هيا قل مدوك مركن اللي راهذو قارقار عدي سالو تيرين هيا فدرالك الصومالي مركن ما أم لين يسن نبضون إنه علاس كجاي horta aniga shakhsiyan wa ka xishooda qaabka aan hadan nahay aad baan uga walwalaa ee dhibaatooyinka uu leeyahay qaabka aan u dhisanahay federaalkii Soomaaliya qaadan lahayd ma waxaan u baahanahay laba qaybood inaan noqono waasa laba qaybood federaal inaan qaadano inaan qaadano tan goboleysiga ah oo gobol kasti ee uu ismaamulo in federaal lugu wada kalsoon yahay oo qaab yani loo xulo hadda qaabka ay tahay oo kale goboladu say isu raaciyaan oo sida tan ay san ahayn inta israa'i ka dhadib loo saxo tusaale hadda oo qabiil aan lagu saleyn aan lagu saleyn mudug oo kale la israa'iyo iyo galgudud oo kale in la israa'iyo goboladu say isu raaci marka qabiil ma noqonayo oo qaabka lagu saleyn iyo in gobol la aado laakiin sida hadda la yahay waa nooc min al mashruu ولكن لغاري مايو لبنتي يوحى اندوني وهي هي نبضون عبد القادر احمد نبضون حرقه او كميدا نبضون هذا الصوماليين غار اهان نبضون هذا ما بالقوليد كبوتلان وان كعاوا ديرده برامج الشبه اللي كو قادا دغين او هي العقبه هور استاي كره شركه مغالده مقدشو بريكا فرمي هادلكي كسو يري سعيد عبد الله الدني هوغاميها اما مدحوينها ما بالقوليد كبوتلان سفارات امريكان كايد قوديد waxay sheegtay inay shanta madaxweynay ama magowlad ay san ka bixi karin magaalada muqdisho inta shirka laga dhameynayo is afgaradkuna waa muhiim kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan shirkaana aad buu u sareeyaa rajo wanaagsan la muujinaya nabadon abd qadir xarago aad baan kugu mahadcelinayaa aad baa u maasantahay waye hay gudaha waxaan inta sarba inaan ku hakiyo barnaamijkii diirada shabeelle aniga waxa Cali Umar Abdullah ayaa idin soo saaray Xabiib Cismaan Xabiib ayaa barnaamijka gala qayb qaatay oo markaa soo saaristiisa qayb ka aha waxaan ka raali gelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee rabay barnaamijka inay ka qayb qaataan ee kumanaanka ah balse fursada waqtiga barnaamijka ga dhacay awgi intan barnaamij ciinkan oo kala ku kulmi doono nabad Soomaaliye meel walba aad joogtaan insha Allah halkay qabatay diirada ado degan u fiirso halkay qabatay diirada shabeelle